ديك له بيستان في موجودة أنت فلنا فيري وحس نر في الشديد ودقالك سلط جودة شجع ماذا حجوج لو جس أو جد وديك بحدي أو نمتي يعجوج لو جس سال ديك له جودة أيضا لو ديك هاد وح أو يذا إصدشنا معهن قفادي لقص عدون ودي هذا لو شكي قارن شجع وال والهايا أو تهلا وقارن إلى هاد ولا لا يعني ولا جورعي ماذا حالك جرت لي ولا بريي كديمنا ولا دلي وأركتها ضدك إسلات أحمر أيان كديب دل أرججح أو كدا عي هل كانوا نبرك الدم بيا حرون تدق ماذا ورت أنا بدأ مجال هذا مقدشو جوري كان إجت دم بيا وحمانت تعلق تعسيد يتي رايا ذا كدا لتي جبر شري جرين كي دم بيا هل كان الوجود دلي سيدا أهل كأي نوشي عن قاركود الله أون حريسته مرحومة دا أيها لغو مقعابي جري ما إدو محمد أحمد وحاينا أهيد قبر كجر تدقادة قان قاركة وحانا لغو الشيغي إن مرؤون لغور هلي يدو أميدا أو تالا برحاد دهور إيه قريغا يدو ما إدو سيدال الشيغي ومانتا مرحومة دا الله أون حريسته وقايباها وجيغي دهور بربر آدو حوغان وكم مغضو أما جردل آدو حوغان وكم مغضو sidoo kale waxaan la sheegay in dhig badan ay dhagaha iyo sankay afka ay ka wadeen markii guriga lagu galay dadka ehelka iyo dadka dariska waxaan noo sheegay in gabadha marxumada ah markii ugu wardambeysay ahayd een duhuradii markii iskuul ay ka timid guriga lagu ogaa iyadoo nasiina ku jirta kadib markii la sheegayna iyadoo in qadada loo soo kaciyay rabeena in guriga lagu dhaxgalo maqalkeeda lagu galay iyadoo meeda oo barxada hore ee guriga taala een dilka gabadhan lama ogeyn ilaa hadda cid geysatay dad qaar waxay leeyihiin aan waa isciijisay waa isdishay halka dad kalena ay leeyihiin gabadha waa la ciijiyay oo waa la dilay laakiin anaga xaqiiqda rasmiga ilaa hadda ma sheegi karno oo dadka ehelka ilaa hadda waxay sheegeen in baaris ay ku jirto kiiska gabadhan gabadhan ayaa dilkeeda waxa si aad uga argagaxay dadka degan xaafada iyo dadka ehelka waxayna noo sheegeen in ilaa haddan ay aad uga argagaxsiin falka halkan ka dhacay een waxana ilaa hadda la sheegay in baaris kala duwan ay ku socoto maadaama een kiiskan si rasmi ah ilaa hadda loo sheegi karin xarunta CID-dana ay baaristeeda ay wado inkastoo tuhuna badan uu jiro oo gabadhan dilka halkan la u geystay waxa jiray dad ka agdhawaa ee dhacdada la socday markay dhacayse inkastoo isan goob joog waqtigaas u ahayn balse dadkaas waxa kamid ah Cayna Maxamed Axmed oo ah walaashay la dhalatay marxuumada Allah u naxariisto waxa halkan kula hadashay warbaahinta waxay faahfaahin ka bixisay dhacdadan iyo sida uu dhacay walaay gumaashan gabar walaashay ku dhimatay laa oo naxariista gacanka xaq daranaa dishay fiidiyooga oo baraha bulshada la dhaxyaacayne fiidiyoogaas waa aniga iyada ma ahan iyada gabar yar oo iskoole waaye markaasna iskoole ka imaade fiidiyoogaas aniga waaye waxa dhimtana waa gabar walaashay oo yiriisa wax telefoon iyo wax oo application aan ma isticmaasho waa ilmaha 14 jirka ah dhibaatada wallahi aan ma arkin oo ayadoo sheegay askarta ay noo diido oo naga soo hormartay inaa aragno laakiin gabadha sheegay madaxa jug loo geysay awgeeday u dhig baxday oo dhimatay iyo ceeji loo geystaal laan ma ay qalitaan iyo waxas ma jirin wax hub ma loo isticmaalin korkeeda kalena wuu fiicnaa dhiigay lahayd gabadha ayadana wada dhiigay ahayd wax oo iyada isdishana ma ahan qof aad dilo qas aad uun u dilay ma jiraan cid ay ku caddahay oo falkaas dadaa lagu tuhimayaa ilaa hadda laakiin waa lagu raad joogaa dadkaas oo wax oo li yaqaano walaal hadda mal shay kar laakiin dadaa lagu shakiyay qaarna sheegay waalhaaya oo tuhunle waa qaarna ilaa hadda waa la la yahay may wax hor ma jirin may way yartaa ku dhawaa gabadha gabar yiriis waay oo da'yar mal gooracani korkeeda kale wax oo jug oo ku yaal malaha halkaas madaxa bis iyo halkaas dhakada ayaa jug loogu dhuftay qoortana maraa loogu xiray istreet wax kale oo loo geystay malaha adiga abaaraha waxay ahayd sheegeed 19-kii meelahaas ay ahayd qofkii soo arkay wuxuu gabar walaashay waayay iyadana way shooqsan tahay iyada soo aragtay ani waa maqnaa waa lii soo sheegay telefoon aa lii soo wacay sidii ku imaaday ayadana wax kama jiraan waayay dadka ayagoo wax lagu hubin oo la aqooni in laga faalooda qalad waay dad aan waxa rama iska sheegayaan dhacdooyinka noocaan oo kale ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanaya magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya balse xaafadan loogama baran in dhacdooyinka noocaan ay ku dhacaan mas'uuliyiinta maamulka degmada aan la hadalna xalay waxay ino diideen gabi ahaanba ay faahfaahin guud ka bixiyaan een iyadoo een saraakiisha booliska degmadana ay warbaahinta u diideen in faahfaahin guud laga bixiyo dhacdada halkan ka dhacday
برسد عددان ايه نقونيسو وحيابها عادي عادي كاها مغالادا مغدشو او عان كواه ديلكا ايه بيكسيغا لوها ايه قبدها ان كجر الدهاء دقان غاركا اما قورا عام دباتة كلا دوان لغ لكا عاي انا اسم محمد صومان الشبيل لتيفي هل كاد عادو ايه كاد عادي ايه غارك حرونتا دقمدا ورطا نبدا مغدشو اسبيتال كا العاسمة ايه اسو كردية بجاليه دو قبل كبنادر اديه قباجات كابي او كارر ايه كوهليان وانا قيمي نميس بقول كيبا كنتن لمان ادي جيدي اسبيتال كا هدي اد بجاليه تهي كفايدي سفر صدن قاليه وكو سميه اسبيتال كا العاسمة.